kulanti wanaagsan marka la daawadayaal ku soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kulan la qaatay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya isagoo warbixin ka siiyay siyaasada guud ee dalka warbixintani waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray Haashim Malaaq Maxamed oo Soomaali Cable uga soo warama magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa waxaana shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kulanka golaha wasiirada ayaa maanta looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda dalka dabagalka hantida qaran barnaamijka doorashooyinka dalka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe iyo arrimo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xaaji Goobdoon oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay natiijada kulanka golaha wasiirada ee maanta Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii Khamiis la ahaa ayaa ka hadlay qodobada ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda dalka iyo dabagalka hantida qaranka waxaana kulanka maanta shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Umar Cabdirashiid mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbixinta siyaasadda dalka u soo gudbiyay golaha wasiirada ayaa sheegay in maamul usameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe ay meel wanaagsan marayso xukuumadana ay wada dadaalo lagu dhisay maamulkaas sidoo kale barnaamijka doorashooyinkana si wanaagsan in looga shaqeynayo isla markaana tababar loo soo xiray guddiyada maamul goboleedyada ee doorashooyinka wasiirka wasaaradda cadaaladda ahna gudoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka ayaa sheegay in ay jiraan wasaarado soo gudbiyay xaaladda dhabta ay ku sugan tahay hantidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lahayd burburkii koor 1990kii wasaaradaha dhimanna ay si dhaqso ah ku soo gudbiyeen ra'iisul wasaare Cumar ayaa golaha ku hor amaanay wasiirka dhalinyarada isboortiga dadaalada uu wado ee ku aadan dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed isla markaana sheegay in wasaaraddiisa ay la timaaday waxqabad cad oo ay ka mid yihiin ciyaarihii gobolada dalka oo u horseeda dalkeenna muuqaal wanaagsan ugu dambeyntii golaha wasiirada oo hormuud u yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Umar Cabdirashiid ayaa waxay soo dhaweeyeen shirkii golaha qurbo joogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho sidoo kale waxay bogaadiyeen carwada buugaagta Muqdisho oo shalay laga furay magaalada Muqdisho sanadkeedii labaad waxayna ku tilmaameen inay tahay bog cusub oo u furmay shacabka Soomaaliyeed oo u jiheenaya wadada aqoonta iyo nabadda Haashim Malaaq Maxamed Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho